wanaagsan daawadayaal halkan waa raadiyaha iyo TV-ga City waxaan hay guux qodobadaha aad daawan doontaan waxa ugu waaweyn culimada Soomaaliyeed oo shir Muqdisho ku yeeshay ayaa ka soo saaray bayaan adag oo ay kaga hor yimaadeen gees loo geystay nabigeena Muhammad naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee taliyaha xiro ku taala qardho oo beeniyay warar horay loo baahiyay shacabka burco oo ku baaqay in la joojiyo badeecadaha ka yimaada waddanka Faransa wasiirka wasaaradda habeenka oo maanta xilalka la wareegay iyo maamulka cadaado oo ku baaqay in la dhiso golaha deegaanka ee degmadaasi qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin kugu heenaa warka raadiyaha iyo TV-ga City ku soo dhawaada isagii oo intaas ka faahfaahsan marka la soo noqdo wanaagsan daawadayaal waa habeen talaado ay sii hooyaneyso arbaco ayaa soo galeysa taariikhdu waxay tilmaamaysaa 27-ka bisha 10-aad October sanada 2020 aynu ku bilaabaynaa sida hordhaca warka baad ku maqleyseen culimada Soomaaliyeed ayaa Muqdisho kulan ay ku yeesheen waxay ka soo saareen bayaan adag oo ay kaga hor yimaadeen gaf loo geystay suubanaheena Muhammad Naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee culimadu waxay sheegeen in arrintaasi ay dhibaato ku tahay guud ahaanba ummada muslimiinta ay ku dhaqan caalamka qaybihiisa kala duwan culimada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha caasimadda ayaa si kulan looga hadlay geef uu madaxweynaha waddanka Faransiiska u geystay nabigeena Muhammad Naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee culimada ayaa shirkooda uga hadlay ficilada soo noqnoqday ee Islaam naceebka ah iyo sida muslimiinta iyaga oo isku duuban looga baahan yahay inay u difaacaan diinteena Islaamka iyo nabigeena Muhammad Naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee waa kuwan qaar ka mid ah culimada oo ka hadlaya nabi la aflagaaday karo ama la caayi karo ama wax laga sheegi karo ama kitaab munazzala oo ilaahay soo dejiyay oo la caayi karo wax laga sheegi karo xurriyatul qowlku dhab haddu ka yahay waxaa la rabaa inay yiraahdeen annaga waa noo sameeyay nabiyalka annaga waa noo sameeyay diinuhu annaga waa noo sameeyay waxba u geysamayn shucuubta Faransiiska iyo shucuubta masiixiyiinta oo dhan ama yuhuud ha noqotee aan muslimka rumaysneyn waxay ogaadaan waxaad nabi Muxamed aad ka qaadi kartiin amaad ka dhibi kartiin lama arko diintiisi iyo diintiisana laakiin ummadda muslimiinta waxaa waajib ku ah maantay in lagu sameeyo muqaadacad dhab ah lagu sameeyo waxyaalaha ka yimaada Faransiiska ummad kastaa luqaday taqaanaa lagu la hadlaa waxaan walaalaha muslimiinta ah ama soomaalida ah u soo jeedinayna luqada ay fahmayaan Faransiis waxa weeye badeecadooda in muqaatacad lagu sameeyo aan la gadan luqada ay fahmayaan in aan hadda maanta madaxweynahooda wax ka sheegno ama iyaga wax ka sheegno ama cid kale wax ka sheegno ma fahmayaan laakiin waxay fahmayaan luqada ay yaqaaniin oo ah muqaatacada dadka ka shaqeeya in muqaadaca lagu sameeyo muntajaadka oo Faransiiska ka soo baxa wixii Faransiiska ka soo baxo dhan way soo saaraan waa in dirsigaas la diraa oo la xanuujiyaa waxa kale oo laga maarmaan ah ama aada u mudan madaxda caalamka islaamiga oo uga horreeya madaxweyne Recep Tayyip Erdogan runtii madaxweynaha Turkiga jamhuuriyadda Turkiga oo casiiska ah mowqifka uu ka qaatay musharafkaana waa hambalyeyn inaan culimada Soomaalida nahay ugu dambeyn shirka ayaa laga soo saaray war saxaafadeed sidan u qorna bayaan culimada Soomaal bishaani rusumaat al karateriya المسيء للنبي صلى الله عليه وسلم بتاريخ 10 ربيع الأول 1442 الموافق 27 أكتوبر 2020 قال تعالى إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا إن علماء الصومال وهم يؤدون مسؤوليتهم تجاه الحفاظ على الدين ورعاية مصالح المسلمين ينددون بهذه الرسومات وينددون بموقف الرئيس الفرنسي في هذه بهذا الخصوص ويصدرون هذا البيان إن الإساءة إلى النبي صلى الله عليه وسلم والأنبياء جميعا هي العادة المتبعة لدى أعوان الشياطين وأنصاره وخاصة اليهود والمتعصبين الصليبيين من النصارى قال تعالى وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين إن هذه المواقف محاولة لصرف أنظار عن الفشل الديني والأخلاقي لدى هذه المؤسسات
ولدى هذه الدول في الغرب، وتعبير عن الكراهية العمياء لانتشار الإسلام الصريع في بلدانهم. لذلك فهم يفتعلون هذه المعارك ويلجؤون إلى الشتائم لسد عن سبيل الله بعد أن فقدوا البرهان والحجة. إنها محاولة لزعزعة الوجود الإسلامي المتنامي في الغرب، الذي بات يقلق كثيرا من المتنفذين المستأثرين بتوجيه السياسات والتأثير في القرارات في أوروبا وأمريكا. إن العلماء يدعون عقلاء الغرب إلى الأخذ على أيدي السفهاء من بني جلدتهم حفاظا على المصالح المشتركة، علما بأن مثل هذه الاعتداءات هي التي تمهد للفوضى وتؤدي إلى الإرهاب. إن العلماء يعلنون للمسلمين أن هذه شتائم لا تضر النبي صلى الله عليه وسلم ولا تنال من مقامه، وإن أحسن طريقة لنصرته صلى الله عليه وسلم هي تأدية حقوقه مثل محبته وطاعته ونشر دينه وتطبيق شريعته صلى الله عليه وسلم. إن الاجتهاد في الدعوة وتبليغ هذه الرسالة إلى الناس كافة هي أفضل وسيلة للرد على هذه الاتهامات وهذه الشتائم. إن هيبة هذا الدين ترتبط بهيبة المسلمين شعوبا وحكومات، وإن مكانتهم الاقتصادية والسياسية هي التي تنفع الدين وترفع من شأنه. لذلك ندعو المسلمين عامة إلى السعي في هذا السبيل حتى تعود لنا كرامتنا وتعود لنا ويعود لنا عزنا وشرفنا. إن العلماء يثمنون المواقف الجريئة والإسلامية التي اتخذها بعض قادة المسلمين مثل الرئيس التركي والرئيس الباكستاني، وندعو كافة الرؤساء والمسلمين إلى الاقتداء بهم والتعاون على الدفاع عن النبي صلى الله عليه وسلم بالنصرة والتأييد، والحمد لله رب العالمين. وبيانك كسو بحي علماء تليها حركوتا الله مقالدها قرروا أيا وحا وشيغين حرداس warar been abuur ah hore looga baahiyay isagoo sheegay in saraakiil ka tagay xirada ay wararkaasi baahiyeen. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa warbixintan eegaya. Taliyaha xarada tababarka ee gobolka Qardho Gaashaan la dhex Burhaan Caanood ayaa ka warbixiyay dufcadihii kala duwanaa ee ka soo baxay xaradan iyo kuwa kale oo haatanba tababar ugu socdo. Taliyaha ayaa sheegay inay jiraan saraakiil hore ugu tirsanayd ciidamada dowladda goboleedka Puntland oo ka tagay shaqada, isla markaana waxa ay ka sheegeen in xaradan waxyeelo loogu geysto ciidamada, taasina aysan jirin sida uu hadalka u dhigay. Intu jiray waxa weeye dafcado badan oo kala duwan soo saaray. Daraawiishta dafcadii waxa weeye dafcadii saddexaad ayuu marayaa, booliska dafcadii labaad ayaa ku xareysan. Waxa kale ku jira in dafcadii labaad oo madaxtooyada oo yana ku sugan difaacadii koobaadna way ka baxaysaa. Runtii marka waxaan rabaa inaan aad iyo aad uga mahadceliyo dowladda tan hadda jirta sida isaga xilsaadhay in ciidamadu magacii hore ay lahaayeen iyo hoosayntii in kor loo soo qaado oo ardaygii waxa weeye halkan yimaada waxna la baro la askariyeeyo xuquuq ahaan iyo mushaar ahaanna loo siyaadiyo oo waxtar weyn u ah ciidamada. Wayna ka muuqataa ciidamada hadda halkan ka soo baxay oo qaybtood hadda dalka ka shaqeynaya qaybna ay ka tahay waxqabadkooda iyo waxa way barteen way ka muuqataa. Marka waxaan rabaa inaan halkan aan ka sheego dacaayaad fara badan oo saraakiishii ku fashilantay dhismaha ciidanka iyo dib habeynta, dacaayaad ay ku hayeen dugsiga Xorgoble oo runtii waxaan halkan ku cadaynay inaysan waxba ka jirin. Meeshaan cid wax lagu yeelayay ma jirto, cid waxa weeye lagu aflagaadeeyay ma jirto, cid lagu xumeeyay, cid lagu taxadiyay ma jirto. Muhiimadda koowaad askari markuu halkan soo galo in la askariyeeyo oo askari uu noqdo weeye. Qofkii askarigii noqon waayena isagoon waxba qabin ayuu halkan ka baxay si nabadgelyo ah. Maajid Cabdiraxmaan, Maajid Sire, Raadiyaha Telefishinka City, Muqdisho. Aad baad u mahadsantahay Maajid. Magaalada Burco waxaa ka dhacay barnaambax ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada magaaladaasi. Waxa ay ku diidanayeen gaf loo geystay nabigeena Muxamed
naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee shacabkiisu ku soo baxay oo isugu jiray da'yar iyo sidoo kale duqow ayaa waxa ay si adag uga hor yimaadeen go'aankaas uu qaatay madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron waxa ay sheegeen in badeecadaha ka yimaada Faransa xilligan wixii ka dambeeya ka ganacsata ahaan ay joojinayaan iyagoona baaq u diray qaybaha kala duwan ee muslimiinta Bismillaahirrahmaanirrahiim waxaan maanta halkan ka mudahalaynaa Faransiiska oo caayisu beenahayni Maxamed sallallahu alayhi wa sallam waxaan leenahay ilaahay ha jibiyo Faransiiska madaxweynaha mar ee Faransiiska ilaahay ha sharaf rido waxaanu hadal u nahay ganacsatada aanu balan qaadayna inaanu joojino dhamaanba wixii alaabaha aanu ka keenay jiray dalka Faransiiska waanu joojinay alaabtiisa waxaan leenahay in dadka reer Soomaaliland aan la iibsanin alaabtiisa Allahu Akbar waxa halkaan isugu soo baxnay qoraxda isugu nimi in aanu ninkii gaalka ahaayeen nabigeena ahaayeen in aan waajibkiisa marno in aanu habaarno wax kala tarimayne ilaahay hoga ku rido ilaahay ha dilo ilaahay ha googooyo nacdal korkiisa haato nacdal korkiisa haato ilaahay ha baabiyo ilaahay ha baabiyo ilaahay ha rogo ilaahay gaalada ha dilo ee aflagaadeya waanu ka soo horjeednaa afbaan nugu hinlaynaa oo xiniyaan nugu hinlaynaa oo xoog baan nugu hinlaynaa lug baan nugu tegaynaa gubar allahu akbar Faransiisku ha dhaho ha dhaho Faransiisku ha dhaho ha noolaado muslimku muslimku ha noolaado Faransiisku ha dhaho ilaahay waxaan ka baryayaa ninka gaalada Faransiiska inuu ilaahay dumiyo in ilaahay dumiyo in diinta islaamka ilaahay ciise siiyo anagu nabiga sallallahu alayhi wasallam u hiilinaynaa diin baan ugu hiilinaynaa af baan ugu hiilinaynaa gacan baan ugu hiilinaynaa diin iyo hubal garab taaganay gaalada ilaahay jabiyo allahu akbar wixii muslimka calaamada waa la cadaabaya allahu akbar halkan waxaan uga mudaharaadaynaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam nabi maxamed waxaanu leenahay faransiisku ha dhacaanu leenahay ilaahay ha ridaanu leenahay madaxweynayaasha islaamkana waxaan ugu baaqaynaa sida ordigan inay u hadlaan oo diinta ilaahay ugu hiliyaan sidaasaanu ka codsanaynaa madaxweynaha hadlay nabigii ilaahay buu wax ka sheegay ninka nabigii ilaahay wax ka sheegay calayhi salaatu wasalaam waxaanu leenahay madaxda islaamka madaxda islaamka waa inay jawaab ka bixiyaan waa bulshadii barnaamijaha ka dhigaysay magaalada Burco wasiirada cusub ee wasaaradda habeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay la wareegtay xilkii loo magacaabay kadib ansixintii ay ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya munaasabad ka dhacday Muqdisho ayaana xilka ay ku kala wareegeen wasiiradii hore ee habeenka iyo wasiirka cusub ee hadda loo magacaabay Maajid Diri ayaa warbixintan markii la eegaya wasiirkii hore ee wasaaradda haweenka Deeqa Yasiin Haaji ayaa maanta xilka ku wareejisay wasiirka cusub ee wasaaraddaasi Deeqa Yasiin ayaa sheegtay in markii ay wasaaraddan imaaneysay aysan wax gaadiid ah oolin balse ay maanta ugu duwan tahay iyadoo dhinaca kalena u mahad celisay shaqaalaha wasaaradda annaga markaan wasiirka ahaan bilaabay hal sano ee bad waxa tabacaal la yiraahdo ku jiray asxaab ee saxiib ayaa runtii gaaray isii jirtay keen jirtay suuxii midkan ku imaada galabtii ka duwanaa runtii taasna runtii waxaan la qabay wasiirada haweenka ah oo dhan oo golaha iskula jirta marka taas waa dareemi kartii waxaan ula jeedo marka waxaan runtii ka shaqeeyay aan ballan qaaday ilaahay nagu garab galay in aan ka shaqeeyo sidii wasaaraddu hantu u yeelan lahayd oo gaaray saasoo kale in wasiirka iga dambeeyo dhibkii aan maray uusan marin sidaas darteed maanta maanta tiroorka uu nala joogaa intana way ku qoran tahay wasiir xaniida markaadin tagaa saddex baabuur labo ay tahay maalinti bulletproofka loo yaqaano oo midna aniga aan watay min wasiir kuxigeen ku watay iyo mid caadi ah oo agaasimaha guud oo wato saddexdaas ayaan wasiirku ugu wareejinaya isla maanta waxaan jeclaan lahaa hoos inay iiga maaragtay doontid marka taas runtii waxaan aaminsanahay inay tahay horumar oo keenaya in aad maaragtay adigana intaasoo ka badan aad ku soo hurmiso isla markaasna xilwareejinta dalba ay ku jirto waa hanti ay dowladda wasaaraddu leedahay marka taas ayaa iga muhiim ah
هدان أسر جيسو قرآن هذا الكيك يا مهدنقة وحانوتي مهدنقة قدرية رماش قالها مزاردة يقول بذلك أوردتي سيخفا يقول أسر شقين مددي عن حلك هاي وحان أيضا عن كعصرية سيدار لي يقول أسر شقين إن كبر إن الوزيرة الوزير كيغين كيد أبوكر بساقنتي فرنتي حالة أدك إيا الوسو شغي ضد بطن ويبنك بحين أو إيا وشقل وضيط دنايا وحال معرفت أكمل هاي أقاسمه النيل وراء واحدة بلا وزير كعصب وزارة هوانكا حنيفة محمد إبراهيم أيضاً كذا شكتي إن وزارة ده حق سار الدنتو كشقين تدور الشدة يهلدة حقوق ذا سياسة ذات هوانكا صوماليات وحنو باهم نايين عن كشقينه عن أول لينه دك قيمة بشدة قيمة الكلمة عن مبينه حقوق ذا أعلنها وحنو نما إن دلقينه ekada ala doorashada wada qayb qaatay qaybaha bulshada dhamaantoodana ay qayb ka yihiin waxaan hoggaan saari doonaa in haweenka Soomaaliyeed xuquuqdooda siyaasadeed ay helaan sidoo kale waxaan ooleyn doonaa dadka naafada ah ama dadka kale bulshada kale oo nugul inay wax doortaan iyaga la doorto waxaan muhiimaa dalkeeni oo dhameystiran oo filba oo bulshada ka mid ah inuu matalaad ka helo golaha sharci dejinta executive-ka garsoorka dhammaan hay'adaha dowliga ah waxaa markaa muhiima inaan ku ololeyno sidii bulshada oo dhameystiran isku dooran lahayd lagu dooran lahaa waxna ku dooran lahaayeen waxaa muhiima inaan ku ololeyno ama ka shaqeyno sidii lagu xaqiijin lahaa kuraasta haweenka boqolkiiba soddonka xilligan adag iyo shaqooyinkaas tirada badan waxaan ka gudbi karnaa dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda dhammaan haweenka Soomaaliyeed bulshada oo dhan in la wada shaqeeyo si kulligeena anagoo dhammaystiran aan uga gudubno xilliga doorasho waddankeena galaayo waxaan wasiiradda wasaaradda ugu mahadelinayaa shuruucda tirada badan iyada ka shaqeysay qaarkoodna ay gudbeen qaarkoodna weli proses ku jiraan waxaan insha allah bidinaa kelimintan joogo ka shaqeyn doonaa dhammaan shuruucda dalkeena u muhiimka ah oo bulshada ka dhiman oo wasaaraddeen horyaalo sidoo kale waxaan ahmiyad gaar ah siin doonaa carruurta soomaaliyeed dhammaantood insha allah waxaan madaxda wasaaradda iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda codsanaya inay ila shaqeeyaan siday ula soo shaqeeyaan anigana waxaan ballan qaadayaa in shaqada la daadejiyo from agaasimaha guud to agaasimo waaxeeda dhammaan shaqaalaha wasaaradda si qof walba doonkiisa shaqo u qaato insha allah aad ayaan ku mahadsantihiin wasiirdeeq waan kaaga mahadelinayaa wareejinta iyo sidaad u abaabusheen waxaan kaloo kaaga mahadelinayaa inaad meeshaas ka soo bilowday oo ahayd inaad baabuurka dhaqaalaha ku socotid inaad iga tegeyni inaan igu wareejiso dhammaan kadib wasaaraddayda ana waxaan ku dadaali doonaa wasiirada iga dambeyn doonto inay insha allah ana anigo at least improvement inay igala wareegto أنت فعلاً اليوم عم تفهم تاعي إما شهادة إيوس لا ماجد عبد الرحمن ماجد زيرة راضي هاي كسيتي مقدشو عاد بعد ما سنتاي ماجد iyadoo wali oo socdo dhismaha golaha deegaan ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa soo kordhaya cabashooyinka iyo sidoo kale dalabyada ka kala imaanaya maamulada degmooyinka qaar cadaadu waxa ay ka mid tahay degmo horey u lahaan jirtay golaha deegaan ase yeeshay hadda aysan lahayn gudoomiyaha degmadaasi Cabdullaahi Cabdiraxmaan Tootole waxa uu sheegay in maamulka Galmudug looga baahan yahay inuu soo dhiso golihii deegaan ee horey uu u lahaa degmada Cadaado mar warimaas ka hadlayay ayaa waxa uu yiri sida wada ogsoon tihiin Galmudug dowlad cusub ay jirtay halkaan sanad isneed waxa la dhisayaa golayaalkii deegaanka degmooyinka dhan
عدالة واحد ماشي هرب كل ذي كانوا لهال أيضا مامل ذي جمال هذا بس كل حسين أي سرحين أيام مامل في خروج حمل الحبا هرب دسي ودي الشقينا يا مالوس وحنا ماري هذا الدولة بتجتهد قبل دبلي هذول وحنا اللي في اللي بس بقوله ذي كان كا مركي اللي دسي تجانا على قضايا اللي رجع اسكيمي ما أنت واحد بلا ذي كان خلي على دبور هنا بس هذا مامل بس وينو الجلوه قبل ذي كان بس وين الجلان dowladda galmada waxaan ka codsanayaa inay bulshada deegaanka cadaalad ay u dhiso in waqti la galiyo waxa u baahan yahay in waqti la galiyo waxaan waqti la galin ma dhismayaa si gaar ah waxaan codsanayaa madaxweynaha in barnaamijkaas xoog la saaro oo abdullahi abdirahmaan tootole gudoomiyaha degmada cadaado ee gobolka galgaduud caalamka hadii aanu eegnaa madaxweynaha turkiga recep tayyip erdogan ayaa si weyn u cambaareeyay hadal ka soo baxay madaxweynaha faransiiska emmanuel macron kaasi oo dhamaan qeyre galiyay shacabka muslimiinta ah ee ku dhaqan daafaha caalamka waxa uu sheegay Recep Tayyip Erdogan in hadalkaasi uu yahay mid fool xun isla markaana aan ku wanaagsaneyn in muslimiinta ama nabigeena Muhammad naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee loogu geefo xilli bishan gudaheeda lagu gudu jiro lana xusayo bisha mawlidka ama mawluudka waana xilligii uu dhashay nabigeena Muhammad naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee laguna weyneynayo iyadoo arrimahaasi ay socdaan ayaa aflagaado ama uu u geystay madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron madaxda caalamka qaar kamid ah ayaa cambaareeyay gudana way nagaa intaas daawadayaal warkii raadiyaha iyo TV-ga City aniga Cumar Guuxay halkan idin kaga socodsiinayay saaxiibkay Maajid Dire dhanka farsamada iyo kaamirada ayuu iga qaabeynayay intaan ku kulmi doono warkankiisa xigana isma dhaafno